barasabka gobolka Togdheer ayaa waxa uu kormeer ku tagay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco isagoo sidoo kale soo indhaindheeyay wadooyin waayadan dambe ku yaala magaaladaasi oo dayactir lagu sameeyay. Shaakir Cabdi Axmed ayaa warbixintan magaalada Burco inooga soo diray. Barasabka gobolka Togdheer mudane Xamse Maxamed Cabdi ayaa kormeer indhaindheeyna ku tagay garoonka diyaaraduhu ka hadaan ee magaalada Burco. Gudoomiye waxa uu kulan xaguraysiiyay la yeeshay sidduwaha garoonka Cabdi Yaasin iyo sidoo kale gudoomiyaha dib u dhiska garoonka Sheekh Cali Mawlid. Intaasi kadib waxay kormeer indhaindheeyna ku maray qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, kaas oo ay ku kuurgalay xaaladda garoonka diyaaradaha. Guudahaanba waxay istaagtay shaqadii kala duwaneed ee laga qaban jiray garoonkani. Sidoo kale garoonkani waxaa ka muuqday dayacaad u baahsan. Ugu horreynba waxaa kormeerkaasi ka hadlay gudoomiyaha dib u dhiska garoonka diyaaradaha Sheekh Cali Mawlid oo ka warbixiyay xaaladda garoonkani. Sidaad horeba ula socoteen, muddo waxaa socday airportka in muxuu ahaa runwaygiisa oo ah dhabaha diyaaradda iyo taxi wayga oo ah wadada u dhaxaysa meesha hadhow baabuurtu diyaaraduhu ay istaagi doonaan iyo runwayga u dhaxaysa iyo meesha diyaaraduhu istaagaan oo Abron la yidhaahdo. Intaasba hawshoodii ayaa sanadka kan bishii Abril bilaabatay, adigoo howlihii saddexdii bilood hadda ugu dambeeyay way taagnaayeen. Laakiin sidii hadda loo dardar gelin lahaa hawshaas ayaa gudoomiyuhu uu maanta isaga kollabay noo soo jeedin doonaa. Sidii loo dardar gelin lahaa ayaa maanta gudoomiyuhu noo soo booqday in laga tashado. Hadda waxaa la qoday marka runwayga la sameynayo waa in ciidda wixii mooda meesha laga saaraa. 2 kiiloomitir ayaa hadda qodan oo si degdeg ah ugu baahan in materiaalkii loogu talagalay in la dhigo intaan weliba roobku uusan soo gaadhin sanadkan, intuusan roobku dhicin. Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer mudane Xamse Maxamed Cabdi oo u mahadceliyay guddida dib u dhiska garoonka iyo sidoo kale qof kasta ka qayb qaadanaya dib u dhiska garoonkani. Runtii maanta waxaan halkan ku nimid kormeer, aanu ugu kuurgelayno shaqada ka qabsoontay madaarka Burco, oo runtii anigu markaan imi maanta aan arkay in laga qabtay shaqo wanaagsan oo deyrka iyo fensinka iyo ilaalinta dhulkii madaarka sida loo loo ilaaliyey in laga qabtay shaqo aad iyo aad wanaagsan. Waa waajib qaran inaanu soo kormeerro oo u kuurgalo wixii shaqo qaran ee ka socota gobolka. Isku soo wadaduba dib u dhiska garoonkani ayaa istaagay bilihii la soo dhaafay. Shaakir Cabdi Axmed, Telefishinka Caalamiga, Arteen, Burco.